سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن او كميد مدح لقميد كووين سوماليلان او مانتا قيبا كميد ورباينتا كلها اللي مغالدة هرقيسة ايا وحاو كاهد لي خلاف سو كلا دح قلي سدح دح حسب قران او اي كلا جبين لبا قرب او كلا اه لبا دح حسب معارد اي حسب الحاكم ككلمية خلاف كاسو او كو ادنا سيدي اي دورش او قب سومي الهيد وحانو اسحاب تقرمك او قم باقي ان اي امي دوبان سيدي اي دورش الدل كان يوقق قب سومي الهيد سلمر كاسين خلاف يوحي لها الملاي كبحان سلطان او مرتا سي كاهد لين وحاد الذي سيكم بها بسم الله الرحمن الرحيم أول ما سلامت صحافظة يوم تريف سمع الأنت نداون دونتا إن البوليس يجيبي تسبب شوكتير لما أنا مضاف سمع الفاضة شبه سواشكو هذا حسبي ذي واحد تاجيه إن ما الموقف فيك الجدسن كنت يا دروار نادي اللوح ما ذوي حسبي ذا قرقوح نقول باقي إنه يوضح هذا الكيس سعليان خاصة لو هذا حسب معارض إنه يوتشين تي إعدادين وان تشوشني وأن حسب كثرة حياة الله كان الله حين إن أردت أسكوا أن تبان اللي يسوي ما دو الله قد ضاد وحيدا فضل كيدت كوجشته وأنت اللي يسوي ما دو بعثنا الله إسلام مال قصدي دورشل ينوب قبسوه من الهيد ويا وقت جوا سبرا يا ما أنت تكتاسون قن ما يسون طلبات وحبي حسب إذا نمشي يجيلها إن ما أنت هدي دورشل كلش بيجان كي برمان كإن بدن تدكو حكا عودان قلها برمان كده نوم تدار kulayash deegaanka laftood waa extension waqtiga nimka ay ku jiraan oo dil kordhiyay marka hadii doorashadii ay qabsoomi weydo xisaabta khilaafaadkooda oo sidan ku sii socdo oo doorashadii ay siyaasi ku suurad gali weydo ha ogaadaan xisbiyada qaranka in waxa quraate dariiqa quraate noo furnay bari ka maalin marka 2019 la gaado inay tahay muddo kordhin kale oo bari ka maalin hadii sanad ay ku dhuftaan golaha guurtii ilaa gacantooda ciid lama haysto fartoodii iyaga ayaa leh in waxa ka dambeeya uu yahay maxay muddada inta lagu kordhiyay ala calaamada tahay sida uu geed in laga faa'iideysto muddada imika ka horreysa oo la isu yimaado wax badan la isweydiiyo oo caqabadaha ku gadaaban doorashada ee geed socodka dimuqraadiyadda iyo doorashada in wax laga qabto oo la isla meel dhigo oo aan saas lagu kala maqnaan la isu yimaadaan ugu baaqaya dhammaan xisbiyada qaranka kale سلطان محمد سلطان احمد سلطان عبد الرحمن ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin waaweyn oo kamid ah siyaasiinta reer Soomaaliland oo ku baaqay waqtigan la joogo inay qabanayaan shirbeelado waxaan u soo jeediyay inay hadalada caadi fadhiisan ay ka waantoobaan isla markaana ay ka taliyaan sidii dalkani geedi socodkiisa hore ugu dhaqaaqi lahaa sultaanka oo markale umurtaasi ka hadlay waxa hadaladiisa kamid ahaa su'aasha labaad ee arinta shirbeeladka ee hoggaamiyaha qaranka qaar kamid ah afkooda ka soo baxday waxa uu yadaa arinta xisbiyada saddex xisbi qaran xuquuq aanay ummadda inteeda kale lahayn ba dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka ee xeerarka doorashada oo kale ay siiyeen taasi oo ah in xubnaha golaha baarlamaanka iyaguna ay sharxi karaan dowladaha hoose markaan ururada furay saddexda xisbi un laga sharxi karo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saddexdan xisbi un ay dhexdooda ka soo bixi karaan oo ay ka loolami karaan marka xuquuq aanay muwaadiniinta caadiga haysan bay saddexda xisbi qaran wax siiyey waa sharci weyn haddii sharcigii la baal maro inta la yidhaa meel lagu tiriyay in shirbeelad dib ugu noqono halkii aynu ka nimid 1993 waxaye shirbeelad markay noqotay berri ka maalin laysu yimaado adiga wariyay inaad sharaxdo iyo anigoo madax dhaqameed inaan sharaxan wax ka maanacaya ma jiro marka ummadda soomaaliland dhamaaday tirada markaas oo wada sharxanay dacidda inoo gar qaadaysa ama ina kala guraysa waxa weeye su'aal meesheeda leeg su'aal meesha taalo weeye marka waxaan ugu baaqayaa in ragaad afkooda taas ay kasoo baxaysa in aynan dib u noqono aynu hore u socono weliba ku suntanaa raggaasi dimuqraadiyadda soomaaliland iyo geedi socodkeeda raggii ku suntanaa tacabka kulaha dalkii dadkaba ay yihiin inaynu hore u socono inaan dib u noqon baan ugu baaqayaa iyagana taasna waa mid weeye ugu dambeyn sultan maxamed sultan axmed sultan cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay mustawaha siyaasadii arrimaha dibadda ee soomaaliland iyo hoos u dhac ku yimiday isagoo sharaxaad dheerna ka bixiyey ayaa waxa hadalkiisii ka mid ahaa hoos u dhacay dee horta kulli marnaba mambar kama inaan noqon laakiin jid dheer baynu ku jiraa waa dadaal dheer weey dadaalkaa dheerna tuntrooyin iyo dee kulli dhibo fara badani way kaa hor imanayaan ninkii jamcada furba ka dhexaysa wakiilka soomaaliya iyo somalilan uga ahaa waa tii la bedelay nin kaloo nin kale michael holmes la yidhahda baa lagu bedelay dhowaan waxaan filayaa inuu hawsha sii bilaabi doono waxaan u rajaynaynaa ninka cusubna inuu shaqadiisa qofnimo iyo xeerarka iyo qawaaniinta qaramada midoobay baa uu ilaaliyo ee dhexdhexaadnimada ah oo somalilan iyo soomaaliyaba uu dhex u noqdo oo sidii ninkii ka horreeyay michael keaton aanu fariinu muqdisho ka qaada ama farmaajo iyo xasan cali khayre waxay u sheegaan aanu ku shaqaynayn soomaaliland iyo soomaaliyaba uu dhex u noqdo ayaan isagana u rajaynaynaa kullina waa jid dheer oo dhabaradaygiisa iyo dadaalkiisa iyo isku duwnaantiisa og uu u baahan waxse qodobka quraateen dee carabka ku adkaynaya waxa weeye uun meesha caalamka waxaynu garowshiyay kaga heli karaa inagoo la nimaadna
قول iyo ficil midaysan oo khilaafaad ka dhexdeena aynu hadii jeerina wax xalisan in hoos u dhigno midnimana aynu muujino sidaas ma aynu kaga midhalin karnaa jidkan dheeraa aynu soconno marka haddii kulli inaas ma ku soo koobi lahaa.